duuduub laguma ansixin markii dambena soo jeedintii codsiga ay sameeyeen guddiga dhaqaaluhu ee guddoomiyaha guddiga dhaqaaluhu sameeyeen miisaanada saa lagu ansixiyo ayay mudanayaal la siiyey mudanayaashii la siiyeyna waxay iyaguna ku raaceen ay sikan gareeyeen in muxuu ahay miisaanada la ansixiyo lana dedejiyo waxa weeye miisaanada duuduub laguma ansixine miisaanada waxaa laga soo shaqeynaya guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga ay ka soo shaqeynaysay muddo shan usbuuc ah ama toddoba shan wiiga ayay ka soo shaqeynaysay miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii ugu waxqabadka badnayd qaranka somalilan hadday tahay komishanka doorashooyinka oo lacag loo kordhiyey si doorasho loo qabtay dalka uga dhacdo hadday tahay muxuu ahaayey degmooyinkii 23-kii degmo doorasho ee iyaguna muxuu ahaay ka dhici jirtay doorashadu oo mid walba mashaariicii ugu jirto oo midna aan la dhaafin kabkii ugu badnaa ee miisaaniyadda dowladda hoose ka maqnaa oo 87 bilyan ama lacag 9 bilyan oo dollar ku dhow wax dheer yihiin ayaa iyadana muxuu ahaayey la soo qabtay oo miisaaniyadda la sameeyey lacag 33 bilyan iyadana muxuu ahaayey miisaaniyadda ayaa dhexdeeda la isku transfer gareeyey golaha laftiisa ayaa iyaduna muxuu ahaayey guddiyadii howl socodtiintii iyo golaha shaqadiisii la wanaajiyey si arrinta shaqada goluhuna u fiicnaato oo goluhuna uu constituency-goodii iyo dadkii soo doortay dib ugu noqon karo oo muxuu ahaayey u soo eegi karo baahiyahooda iyo u soo qori karo marka waa miisaaniyaddii ugu waxbadnayd duuduub laguma ansixin markii dambena soo jeedintii codsiga ay sameeyeen guddiga dhaqaaluhu ee guddoomiyaha guddiga dhaqaaluhu sameeyeen miisaaniyadda saa lagu ansixiyo ayay mudanayaal la siiyey mudanayaashii la siiyeyna waxay iyaguna ku raaceen ay sikan gareeyeen in muxuu ahay miisaaniyadda la ansixiyo lana dedejiyo maadaama ay habsaantay oo ay waqti badan habsaantay sidaas ayaana muxuu ahaayey lagu ansixiyey ee wax duuduubi ma jirin واو اسبوعك يشوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها